كون كان آدمي جوجا قفك الساكربدي سيو كسكي سو هلا ياهو دتكوا كلامان هدي أتقولوا لعتو هلا بودن كشة كالنت هذا كقعدو دتكوا كلامان وحي كلون ونعكسن قربا كهانا يه هك سو من دقيست دتكوا كلامان أنت سوا كفتن وانه مركن نكسر دواد حبنتي كلامان شان بذا مرو هدان مضح الله قدقن أسان برك الله قميرين مع نمال النظافة داسو ما عليش بان واقان siya duuga dhoftida garoonka diyaaradaha aadan cadde hore u maray Somali Sudanese Hospital oo iska bar coronavirus horena uga qaada shahaadada muujinaysa inaad ka bad qabto covid 19 ogsoono shahaadada covid 19 la antay kama dhoofi kartid dalka aryaanaha kala maanay waxaan bariga soo jeedi lahay on idin dhihi lahay hadii dayi xiila tagay hadii dadkii hore u maray maan dadalno on ku dayano maan dadalno on ku dayano dadene naga tagte war wala weynay in la idin ka tagay ma imi ka xasuusateen ana abdullah anin way ka helay hadii dayi xiila tagay hadii dadka hore u maray hadii dayi xiila tagay hadii dadka hore u maray ما تداشت او قدايت دادادك تكتي ترى صور انت اسانيك كليغي حقيقه هي كسو دوينه وما دودنا لغا رباه هدي داي حيله تغي هدي ددكي هوراي عمراي انان دادالو اون كوتايتو انان دادالو اون كوتايتو ترى جو ددكي يان الى كسير عبد الله ما انت واحد نسو حسوسيسين erayadii iyo codkii abwaan abdi muhammad aamin allah uu naxariiste soomaaliina haday waana qaadanayso horaa loola hadlay warnimi horta wal mooshiidin loolan hun kariir milada waso leeri soomaali hormarje ka dadaalayna sheego haytan laakiin madidiye baas haysta may hor kamaraas waranagu ma qabo aad madaxda kale in la saaro sababtoo waxa hore loo yiri shacab xun ayaa madaxu ka dhalata sababtoo hadii shacabku fiican yahay madaxdu ma xun baateen ilaa cirka kama soo dhicin dadkii ka dhasheen war madaxdu ma xuma shacabkuna ma xume siyaasada xun baa leen yiri ya arada siyaasada ma xume siyaasiyiin ta xun war siyaasiyiin tu ma xume waqtiga xun war wali ba deega jiray waqtigu muhmaade dadka xun ilaahay waxba kama xumaadaane dadka xun warar kale maano war ma haysiine soomaalida waxaa loo maleynaya awowgoodina u inkaaray marka haddana waxaa la yiri si inkaarana loo yaaban yahay doorashada dalkana si inkaarana la isku haystaa muddadii dastuurkii baarlamaankana si inkaaran ayuu dhamaanayaan kenya si inkaarana dhulka loola jaray somaliland si inkaaran ay harakeynaysa shacabka muqdisho si inkaaran ay u wareersan yihiin ciidamada soomaaliya si inkaaran loo adeegsanaa gobolka gedo si inkaaran la isugu haystaa dalkana waxaa looga cabsi qabaa hal leeyahay inay si inkaaran doorasho uga dhacdo beesha lixaadna waxay leeyihiin si inkaaran doorashada la isugu waafgarto war ilaahay way baqtuugana ankaarta ma sheego si ankaaran inin dhaafi war soomaaliland ictiraaf inkaaran kiiniya ma ka heshay arada in kaarta sheegaysina dhan hadii dhalil isku geeyo ee la kariyo intay badatay baarugaysa oo qabay isu bedelaysa ilaahay aan dhaaftiyo war in kaarta sin sheegasan dhan may banka gudibaane sheekh soomaaliyo duce war sheekhyadii ba siyaasadii kaarnay dhex galayo waxa la yiri adduunyada waxa ugu sharbada sheekh siyaasiya war kala maanay waxa la yiri ma yaqaan waayeel iyo cishqiga wiil yar oo kacay waristu calmaday iyo haduu gacaladii waayo waan jacayl ninku waafaqaa heesa waligii siyaasaduna markay waalatay diina wacataaye wadaadkiiyo siyaasigu waqtigu wax isma dhaamaane labaduba waxay nagu noqdeen wadiya laayaan adduunyooy waalalee
adduyooy waayo badan warwar ma haysiin gudoomiyaha gobolka banaadir sheekh cumar finish fadwooday banaanbax iyo fawdo looma baahna miyuu yiri warwadooyinka dhisan taayirada laguma gubi karo miyuu yiri magaalada looma ogola miyuu yiri arada malxanuunka ma ku jiri karaa waa iscasila ma siri war anigu afhayeenka madaxweynaha ma ihi miyuu yiri wardadu waa laatiin gudoomiyaha sheekh cumar finish wuxuu yiri banaanbax lama qoriyo wataa ila socdaan ayaa magaalada lagu qabtay wadooyinkii aan dhisnayna lagu baawura lagu gubi banaabaxan iyo fowdaan waxaa lagu soo haadiyay markii Kenya xariirka loo jiray markaa waa hol Kenya ay ka dambeysay waxaan banaanbaxyaalka qoridiyo wadan Kenya gaabidiyaray arada war ma haysiinay wasiirka warfaafinta master dubbe waxaa siri banaanbaxyada ay waxaas aan arkayna warbaahintaana tustay iyadaana mas'uulka ahaa siri wasiir dubbe war ma haysiinay madaxweynaha raxaas sheekh maxamuud ma marka la doortay talooma ilaahay ma saar doona madaxweyne ka joog wadada ku soo taa ma tagtay miyuu yiri hayee qabya ninkeera dhameystara miyuu hadana yiri war Soomaaliland waan ictiraafay miyuu yiri war warka naga dhaxgelinay madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yiri dadku inay baalan baxaan xaq ay u leeyihiin ciidamada dawladdu inay shacabka xabadeeyaan waa sharci darro dawladdu waxaan ku codsanaynaa nidaamka dimuqraadiga inay ilaaliso midowga musharaxiinta banaanbax waa ku biirayaan ayuu yiri war Xasan Sheekh wuxuu kala yiri dadkii ku dhaawacmay banaanbaxyadii shalay madaxweyne Farmaajo mas'uuliyadooda qaadaya war madaxweyne Farmaajo hadda kor isagoo ka hadlayo banaanbax muqdisho ka dhacay wuxuu yiri dadku halganka way sii wadayaan mana joojinayaan ilaa ay xurriyad iyo dawlad wanaagsan helaan banaanbaxii muqdisho ka dhacayna laba qof ayaa ku dhimatay buu yiri labadaas meel kastoon tagana waa ka sheegayaa buu yiri sababtoo ah xaqudir mujaahidiin ayay ahaayeen warnimayow nin qaran dumis ahaa wuxuu yiri madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha keliya ee la soo helayo isagoo mar walba isu jawaabaya war madaxweyne Farmaajo hadda kor waliba eray ha Kenya waa walaalaheena kamana maaranno dad badan oo magaal iblaan leh oo Soomaali ah waa haayta roogan ayri wali mudunta inoo dhanka mahad eli waari wali ba antaas ka daray gobolka gadan abnisha wani kale shagaya saari aryaadaha waa codadka hore madaxweynaha soo faagfaaga walaa qaran dumis maahan war hoob isgal kooy faylaanti hor dumas war wasiirka abniga x wariye Xasan Xundubey wuxuu yiri abniga masuul karna miyuu yiri lankii abni darasubi talaabo sharci ah laga qaaday yaray wax shir ah magaalada lagu qaban kara malahan miyuu yiri aro amaanka doorashada ana ka sugeyna ma siirine banaanbaxyaashu waa soo qabanay miyuu yiri war waa la islaax yahay miyuu yiri war dhaay ah nala waalanina wasiirku wuxuu yiri banaanbax nabadeed oo shucuurta lagu muujinayo oo qalalaasa wadan waa dastuur cidiidi kartana mala dawladnimada ku dhisan laakiin banaanbax qoryo wata oo wax lagu duminayo hay'adaha abnigu waxay sharci u leeyihiin inay ka hortagaan aryaadaha saaxiibkay Cabdulla arintan ku wareeray wuxuu banaanbaxayaashii iyo kuwii ka hortaga weydiiyey golisku dad banaanbaxa basow ku furay been miya golisku dad banaanbaxa basow ku furay been miya haye war Cabdulla aniga waxaan hubaa niman dhar cadoo bisoolada wata inay banaanbaxa wariyeysha ka dhaxay warsinayeen qaarna ay xirxireen dadka banaanbaxayna waan jabeeyna bisoolada dhinac ka tusayeen warbaahintu waxay ugu hanjabeen inaysan banaanbaxa sii dayn karin war waxaa hore loo yiri xaqiiqadu ninkii qariira waa ku qaraxda waxaa kaloo la yiri siyaasadu ninkii qaawiyaba waa ku qaraxda wali kale la yiri lanki siyaasadu shibkaara oo itaan qoroon war waxaa kaloo la yiri qaraxba ninkii qariiraada wuu ku qarxa war war ma haysaane ra'iisul wasaaraha rabla oo dhuusa mararka hadla wuxuu yiri dadka ka soo jeeda Gandhmudug waa kuwa leh hantida ugu badan ee Soomaaliya agabaarka caasimada dhuusa mararna inuu saan u yaalo wax loo dul qaadan kara maaha ceebna waa ku tahay waxaan weligeed la arag war war ma haysid ra'iisul wasaaruhu wuxuu xariga ka jaray naqshad ku saabsan ismaha magaalada dhuusa mareeb sida uu noqon doono dadkuna waxay leeyihiin naqshadan ra'iisul wasaaruhu xariga ka jaray mid hadda la diyaarshay maahane internetka laga soo bixiyay ruuxa kale oo dadku leeyihiin reegal mudug naqshadii Dubai inta gobolka ka soo degsadeen bay dhuusa mareeb uu yeen ra'iisul wasaare uu xariga uga jaraa leeyd ra'iisul wasaare oo kiyaal midow aan giriyeena war xiliwaan maxamed xasan idris wuxuu yiri reer galmudug si sahlan looguma gali karo sababtoo ah inay gogolaha dhismo ka soo degsadeen ayay xariga ka jarteen meele warshad iyonayto walba ma kiyaalana walaa xariga la ka jaraa maya wartarasho isa bay dhawmaan meesha xariga laga jaray warwar ma haysiina kenya waxay tiri Soomaaliya waxa ay ka carootay xiriirka noogu jartay waan baareynaa
هيه ما هذا كين أنا والله قط بجرا باللاودة وروح على ليري الضباط كزوس على واحد نيروبي كشريعة ميدو كم شرحين تا هي مرحلة ما ملقو بلدي تشوف اللان يا بنت اللان هذا الصومالي اللان أشوك تا مركا أرين تا رون كسوة بيركم الجويني وقوه ورثانه ماذا حوينا هيك تمرد الصومالي المصبيحي استقاف فرح سبوا هرجيس تجي ورشك عطون كسوة تري هذا نيروبي كده وحن كبقى يا إن دوند الصومالية أي كده واخذه إن كينيا بدا كهيرتي عركه كهيرتي دولكنا كهيرتي او واخ كاي ما كان اي سنجرين يا ارا مركز مشرحين انت سومرايين ور هاود الصومالي اني يا هيرنت وزير دبيك دوغي ور ميدو مشرحين تو واحد اه وانا عبسك قبنا هم ما سو سو تركي وكينايو او لوغو تلاغل عيدنكا هرمعد وانا كبقينا ان عيدنكا دورشاد لو عرق رديو دولاد تركي انا وحي كعسدين ان هي هكيس هوبكاس الا دورشاد كدمات وار مشرح حيتو ما قرن دي بسباس ده ودي ديان هو في قرق القد فاعله وروح عن مغلي جري او جامعات دماني اتي ارى الواتي ليري قدر معادلة كشري حرير كي ملا جريني وراد الدويو افارغاس ميكو قلي ساقا رضا مسك برسوتو ليست القدر كالامارات ورموادك هو دولبية سقاردي ودبناي قدر اقن دراس لقوسي وراد هاي ملعوين فرماتشو قبي ايان كل رياضي يا مدحوين وهدو قبي ارن تاسو مفضوضي حو يريه ورمحوير مدحوينها قبي قيسوا الدكراتي وعيري قرن كلاهاتشو قينا قدرنا فوضيسو وانقو قلين خاويان قيلاتي يبوغا ومعارض كي قابلان سوق رعن ما ويبا ليري شبلي تاري مكين رون وشيك تونو كدرنت سفر لكي قبتي بريودي إن شاء الله يا وردت كحيرك عالمي قفلان قيا وحيلين دولة الصومالية قحطيكي كين يجوغي ميهدي بسوعي لسي دولة الصومالية كان استدي الصومالية ميهي عميز قلسي هدي هانتي دو دولة دعو ما داما هنلقو ورقلين مدى ايكود ديار قروبان اللسينين ارديد الجامعة داخلي تكين يسي ملقا مارمي والبروفيسور عبد اسماعيل سمت روحه يري حريرك قوى الصومالية ودبكو يا ايكين يديوكو معها دولة الصومالية نوحي هيد إنه كفير ستو صوتو هذي ودلتك سياسة حدودة ايسان مدى اسنين هذا الدل درس كلها حريرك قوى جرت عالات أبورتو هذي قوى دبكو سكوكو صوان نغانيا وارنمي او برياو مرونك بدن ايونا إلم ميريسو مده توي ماي باك باهي موت لما لغات لم ميلك موقت محمر كورت وارور ما حسيني دور الشدي مريكا كاينو بيننكو قولستال قولا واقعي مده وينا هروش كبوتي نواوهم بلياي دولو ترامنا إلا هدى وإلي قولست واكر إلاياي مركا تلو أنا قولنا چيت كاس ميانو كوچوغنا وارور ما حسيني سورن لياب لحالة صوبان ديگاي عبديلا يو كميدا محابيست إيتوبيا بير لغو فلايو ايه سورن لغا سو قادي دنيوي إلين آيام مراهي وباحي بحيو سوديغن أبرصدي سوديغن أبرصدي ساساريه ورور ما هيساني تيكتي وحفالهم باكرناي كوانكي حولها لغو قليي هيه مدى ميران لغو قليي سيدي بولا بورت ورمي يوح الاركي جيلا ينتان لبرين اللغو هلغة تريو كدبنا مدها فاشل الدعايو مركا فالكا ياب خلاه صحافة دا صوبان نكتاي بس كاسينا واحد ممنوعين إلا يهلبكا جيلا عنان لكن مامولكا تشيكتيكي واحد الهدين وان صوضا حدني وحي فالكا سميي ماك ماكا ويبا كديك جري لا مسكتوا واطلا دين لك قابلي ارقتي اريانا فالكا جيكتيكا كدعا كوا سميي دادنا حريص دراني احايين ايه كوانا دا كلا ايه صومالي دا ملا بارا هورتا وارلي مكا جيلا تشيكتيكا لقوها كتشر يار عركي ايه كوا دادكا قورا عي وعد الله يكر نحريص بنين والرسول كان عليه الصلاة والسلام وحو يري حولها مركات غلانا يسان سن حريص لقوب بلاي واسحنا واركوي دادكا غلا ايه ويكوا حولها لقوها كقويني اريانا مقف كمد حددو قويني لقا حولها قال اللوال كعب يا وعطك أربعة نيدي وارجال ما هي وحولني وحلقوشي جيا بانكيس كده هدي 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 كده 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 وارجال ابو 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 وارج
Thank you.